afartan arday oo isugu jira gabdhi iyo weelal isla markaana ka qalan jibiyay ilaa iyo lix taab oo la xifdinayo isla markaana ay xifdinaysay madrasada Iqra ayaa waxaa maanta xafladii qalan jibinta looga qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan halka jaamacadda Ganaan University. Ardaydan ayaa muddo bil iyo hooga ah waxay u fidiyeen sidii ay u xifdin lahaayeen kutubadan oo ka kooban ilaa iyo lix kutub ayaa waxa ay maanta shahaadooyinkoodii ay ka qaateen maamulka Iqra halka looga qabanayay xafladda ardayda ku qalan jibinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka madrasada Iqra macalimiin Culmaauddiin waxa uu goobantii goobta hadalka kala duwan ka jeediyay qaar ka mid ah madaxda madrasada Iqra iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ardayda shahaadooyinkoodii lagu gadoonsiinayay darsadan labada kun tobii sadeedii beriyaha siyeedii qur-aankaas aasimaha ay tahay baa kaxaa ku dabuujartay oo ardayda inimay lahaayso qur-aankan xifdin dugsi hoosena dhamaay mortaragalnay kudib marka la fasaxa arday soo qur-aankii dhamaay dugsi hoosena dhamaay iskoolee dugsi dhex ku bilaawdo noqdeen waana runtii walbadana may lahaay kafaa'idii waana miroonii aragnay waanin doonayn kabayaana aragnay barnaamijkaasna may buu ahaa nidaam buuna meelgaha ku aragnayahay marka dhammaan magaalada ka faafay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay qamasan warshadii marka magaalada qayb aan qaybta mulugmay waa qaybta soo qaxaalay jahay geedo qaybta min mulug qaybta samtli yaarka mantilaaway alfaxmaan mulugla alhamdulillah geed may waa yaarka mawaada islashanaad marahaayo qolbuna kaasimahay haminkii idda ah yartiisna u mamadqooyda sayda jari may baadagnay akhlaaqad nabu muhammad calayhi salaatu wasalaam dhaqan iyo cibaadaad iyo kulli iyo farad markaas ku dambilankaasi maxay ahayn usoo yeeriya dadku korma waabaa kunkaan gara may diiday madi nabu muhammad damadi abubakar bedre abubakar adan damadi cumar koy cumar siyaadadiis hayti dadka qaar quraanka quraanka xifdisanaa baarlamaan yahay baarlamaanka hadii la kuhela dadka quraada hadii la kuhela adduunyada hegaadinaay waxaa gabagabadii goobta ka hadlay sheekh aadan sheekh saciid oo ka mid ah culimaauddiinka ugu waaweyn magaalada baydhabo iyo sidoo kale maamulka jaamacadda ganaan university ustaad xasan bale cabdi war wanaagsan marki la arko isticmaala si may lahaay lankaasi war wanaagsan sami ilo dad inay kadin ilo jini ilo insa toobo inay kadin lan isticmaala laakiin tartiib shalad dadku idi waa nagu badan i dadku idi waa nagu badan si jaran dadku markii afanka ku hadlaan dhalan afanku baasi imay dhagay ilo ku baasi lena lanka ceeb marka dhamaadi waa sifa dhankimay kasuu martay mootanka dadaraadee mid jiray alsababta in la bani-aadina dhibaatahay kadiirna daraadee maasha allahu ee shahaada lagu siinaayo ramaallah inagaa jaamacadda ganaane waxaan leenahay soo dhawaada qof walba meeshaan fadhiyo iyo ixtiraam kastoo ku fadhiyo sheekada iyo culimada gadaasheeda jirta ay kowka yihiin waxaan leenahay soo dhawaada dihoolka nagu yaraaday ama maxayhayda kulaal iyo waxaan dareemayna waxaan leenahay cafwan hoolkaane jaamacadda ganaane waxyaabaha uu kaga duwanyahay magaalada ay ka mid tahay in waxyaabaha kheyrka ah ee diinta ah ee isku imaanshada bulshada ah uu ku furan yahay bishii ama isbuuceeba lagu qabto laba iyo saddex iyo afar barnaamij oo sidaan iyo kugu eegan iyo udhadhooga marka waxaan leenahay hoolka kusoo dhawaada ardaydan ayaa muddo kooban waxa ay xifdiyeen ilaa iyo lix kitaab waxaana tan ay noqonaysaa guul u soo hoyatay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya maadaama geyiga koonfur galbeed ay caan ku ahayd in diinta loo soo doonto barashadeedii tanna waxa ay guul u tahay in koonfur galbeed ay ku soo laabanayso maadooyinkii ama sidii lagu garan jiray oo ahayd in diinta islaamka barashadeedii loo soo doonto xasan cali daawuud xasan shelare tv ga caalamiga star tv magaalada baydhabo